معلم سابق محاكاي معلم براء يعني نغمات الصومالية قل معلم سادر وحاد نوشيم تا ميقا يوكلا محاكاي يعني نغمات الصومالية waa ka tir badan yihiin hadaan dhaho tiranka soo kooba lagu soo wago 100 something waa heer gaaray in ciyaar dhaqameedka waxa kamid Soomaalida hadii san xataa si gaar u aqoon giriirka dheera kamida in ciyaarahi giriirka sida uu yaqaan gabdhaha u fadhiistana kamida in ciyaar kala duwan hadda dhaantadan ee Soomaali si qaas u fahmin in ciyaar dhaqameed kaliye tahay laakiin ciyaar dhaqameedka 100 iyo heer gaaray hadii dhaho inta aan ku soo kooba tiradeeda ku soo koobaan ma ku soo koobi karo in qayb kamidana waxa kamida in hadii shirabka kamida oo koonfurta laga dheelo walsiqada kamida in waxa kamida saargadoodka ma soo koobi karo way tir badan yihiin okay dabcan biyaraha waa nafa fays biyaruhu waa boqolaal dabcan xaajo ciyaarada dheera gobolada waqooyiga dalka waqooyiga Soomaaliya war bal adiga ciyaaraha ardayda ma bartaa ciyaartii ahayd standard tii ahayd oo dimension board laga kicinay ciyaarii waqooyiga laga dheeri jiray war chandeerta hadii kulayba marba si soo marka aragtid wax musical soo saaro qofka markaas xifradiisa ama jaanta oo saarayo umba laga raba soo qurxin laha ciyaartaas way jirtaa ayagoo jaana saaran oo teen kale ku dheelayaan way jirtaa anagoo jaan saaranay chandeerta waxay u maataa mar walbaba qaabka adiga ka dhigato laakiin markii hore wax laga dheeli jiray waqooyiga saatirmaamta waa seeliciyado kale chandeerto kale waxa kamida helwado ayadana laga dheelo meelahan dhaxo Djibouti laga dheelo marka hadii aan dhaho ciyaartiyan sideedii laga dhiga laga ma dhigi karo because marka hor muusiga ma jirin oo lagu ma dheelin hadii la muusigadii hal dhigo waa hubaal jaanti waa la iska rabaa hadda waxa la soo baxay wax jiib la yiraahdo in lagu daro jiibtan waa codka anaga waxa naga la rabaa marka jaanti inaan saarno jiib iyo jaan wax la yiraahdo ciyaartu kala qaybsamta kala jiib iyo jaanti lagu tala galay anaga waa sameynaa inta aan naqaanana waa barna ardada okay waxa hadda sanadkii dambeeyay iyo ciqi oo binaa waa la shaqeysan yahay muusig waxaa yimi hip hop la dhaho ciyaarii dhaqankii raab bal waa taas inaad wax igu weydiinaa iroon hip hop hadii loo dad cilmi u lahaa joog oo tareen tii rabo horta su'aasha fahmay waa ciyaar dhaanto waxa dhahdaa un mid hadda anaga aan u dhilno hadii aan jaan saarno muusigada dhaanto waxa lahaa wixii markaas adiga aad ka dhigato ciyaartaan hadda oo laga dhilo waxay u kala dhigmataa hadii la dhaho garbarwado kale jaandheer taleftirkeeda dhaanto soo galeyso waas faana soma guuxado kale waa tir badan yihiin laakiin haddaan ku dhaho waa ku soo tirinaa awalan kuu sheego adiga jaanta saarato unbaa jiibta ka dhigi kartaa waas faana soma hadda kuu sheega hata waxa laga yaabaa adiga horyaha inaad garinayd hata garbarrada wax la yiraahdo hadda ku dhaho fahmaysaa waa iska weydiis inaad garinayd suurgala laakiin way kala way duwanta way kala duwan yihiin dhaantada waxa kala duwan oo kala sharafta laftigiisa kala duwan waxa kala duwan sargadoodka kala duwan oo asi lugti iyo jiibti iyo jaanta ku kala duwan waas faana soma waka waa tiro badan yihiin inta hadaan dhahno programmada aan ka qayb galnay programmada dowladda hadda aan wadanka aan joogno Kenya aan kamida program aan u qayb galnay team isli baan anagu magac isli baan ku socono xaafad isli anagu mataleyno Soomaalida isli anagu mataleyno team ahaan inta ka gudubna Soomaalida isli markaan mataleyna because anaga waxaan dad Soomaaliya dhaqankii Soomaaliyeed iyo magacii Soomaaliyeed ayaan isku imaanay saa darteed meeshii marka magacii Soomaalinimo laga matalay haddii kala jar dhaho waan u matalnaa dhowr meelood ayaan kamida oo sida hadda programmada hadda ugu dambeeyay ka dhacay hadda garanaysid mesjaha dheeyo kale waa kaga qayb galnay waa ka waxaan joogaa mid ka mid ah guddoomiyaha kooxda Sliban oo halkan tartan ku siinaya arday cusub ama dhalinyaro cusub oo baranaya hidaaya dhaqanka hadda waxaan su'aalo qaar weydiiya waxa ku kalifay iyo sababta uu u tartan siinayay ciyaar dhalinyaradan u haatan tartanka siinaya marka soo dhow guddoomiyaha waa dhowahay waana mahadsantiin waqtigee la aasaasay barnaamijkan Sliban Sliban waxaa la aasaasay sanadkan bilowgiisa bishii kowaad sanadkan 2021 bilowgiisa okay maxaa qorshe oo aad lahaydeen markii aad aasaaseen hadafkiinu muxuu ahaa awalan dee markii koox la aasaasayo sida caadiga ah waa un dee ma taqaanaa in nafteena aan horumarino bulshada aan ku dhex jirnaa aan ka dhex muuqano wax ku soo kordhino waxaan anaga naqaano waxaanan aqoonna dee ka baranay sax easy okay dhalinyar intaan leeg aad isku keentay miyaad furtay meel lagu barto mise waa dhalinyar taqaan aad u wacday horta dhalinyartan dhalinyar cusub ma aha oo dhalinyar intooda badan dee ma taqaanaa kooxda markii la aasaasay ilaa hadda joogo sama garan
dhalinyar hadda ma taqaanay isku duuban oo ayaga ma taqaanay meesha aan kooxda ka taagan ka taagan hormarkooda yaani damo aan aan hormar raadinayo ayagana hormar raadinayo okay ka tim han sliban yaa idin maalgeliya inna anaga is nafteena maalgelin halkan oo Nairobi inta badan waxa la fiiriya qofka meesha ku tirsan yahay dhalinyar waqti ku shaqaysta ma siisan mise hawaay xilli kasta waxay tahay tobar iyo meesha dhaxkeen leedeen anaga sida caadiga ah dadka markay shaqada ka soo baxaan waa shanta galabnimo sax sax shanta galabnimo baan soo maana hadda maxaa qorsho leedihiin iyo qorsocodkiin qorshahanni weligeen aan ku taagnayna horta hormarka ahaa kow labo barnaamijyo ma taqaanaayo taxanayaal oo socon doono nugu soo food leedahay bandhigeena kooxda sliban taariikh 12 maalinka axadda 12 street smariot hotel ma taqaanaay oo taxana noqonayo bil walba iyo barnaamijyo kale oo ka duwan kuwaas waan gartay marka dhalinyarada faraha badan isku keentay bil kasta ama waqti walba waxaa dhaca barnaamijyo ay dowladda qabata kuwaas yaa la socodsiiyey sidaa ku waatan horta markaa koox tahay dhinac walba waa in ma taqaanaa leen ku leedahay soo ma garan macnaha haddaad saxaafad noqoto haddaan noqoto yacni dowladda oo markaas aan hoos joogno dhinac walba bulshada rayidka dhinac walba waxaan ku leenahay dad ka tirsan sliban waan garta ka timahan miyaa lays oran karaa xiliyadan usoo fudleya doorashada waxaad u geyn doontaan koox ama qayb ka mid ah siyaasiyiinta maadaama atiin tiim u dhexeeya soomaaliwiin barnaamijyada hoosoo kooxda ah taas waa barnaamijyada hoosoo kooxda ah oo ma taqaanaay inaan hadda inta aan ku falanqeyn arrin waan gartay haddii cid function le mise reer function qabaan oo ay leeyihiin xaflado miyay soo dalban karaan maxaan kusoo garanaysaan qiimahan sida caadiga ah horta qiimaha kooxaha isli oo dhan hal qiima oo heshiis ah oo go'aan ay jiro qiimahaasun baan kooxahaas kala mid nahay waan gartay wixii available nimo ana dee available waa nahay dad imaado oo training qaato oo macalimiin leh guddi leh dhinac walba dad ku lahaanay marka waana la heli karaa meel walbana waa laga heli karaa meel walbana waa tageena ma Nairobi kaliya go'antihiin mise qeybaha kala duwan ismaamullada sida waqooyi bari iyo tanariba u aadan horta kooxda intay aasaasan tahay sanad waa ka yartay soo ma garan waan gartay haddaan Nairobi sanadkaas saan meeshaan ka taagan aan ka istaagnaba alxamdulilah waan gartay laakiin qorshayaasha kooxda soo socda wadanko dhan turkana county xataa waa tegeynaa turkana county turkana inta badan soomaali ma degno saad ogtahay haddaad tagtana waxaad dhagmaysaa qeybi kuwii masayd ahaa miyaa caagta dhaqma masayda turkana county anaa degan soomaali miyma waan gartay anaa turkana county ka imaaday aye oga haddii liin dalbado sida Mombasa mise meelo ka fog liin ka dalbado miyaad aadi kartaa adduunku waa isfahan dhaqaale ahaan lagu aada meel leedihiin adduunku waa isfahan waan garta anaga ma taqaanaay imaada kuma imaanayno soo ma garan sax laakiin marka ani adi soo dalbatid waadiina ani wada hadalno soo ma garan anna waa ii baahan tahay annadii ma taqaanaay si marka loo fiiriyo waa kuu baahanahay oo koos anay taa in ma taqaanaa magaciiga hormariya u baahanahay soo ma garan waan garta marka adiga haddii ma taqaanaay isoo dalbatid macnaha anis isku qarash gareyn anaa meesha tago dhalinyaradan aad ka u fircoon iyo gabdhahan aad ka u qurux badan inta keenta la isdhihi karaa wax kale ujeedaay waa garta horta dhalinyartan waa ubax dalka saf haddii ma taqaanaa mashquul loo furi waayena dee mashquul kaleoo ka duwani galaa soo ma garan waana hadafyada kooxda sliban waan garta marka guddida xafada islii sida islii community business miyay idinka warhayaan kos inta badan waxay maalgeliyaan waxay dhaqaale geliyaan dad ka duwan maadaama ay haatan ku daawanayaan muuqaalkana u gaari doona maxaad u baaqaysaa maadaama aysan jirin cid idin maalgelisa ciddii ee kasoo go'da ayada inay sliban wax u qabato ma cid wax diideysa jirto horta may sliban diilida ma filnay sheeq umul loo kumaa maalgeliyo balse qaybaha kale ee bulshada maxaad u baaqaysaa sheeq umul taaniyo dhaantada dib uma arkaa umalaya taasaan weydiin doonaa dhimo lahan sidee maadaama ay qeybaha kala duwan bulshada sida xafada islii ay kusoo wajahan yihiin ayna rabaan in hidaha dhaqanka inta badan ay ciyaaraan maxaad ugu baaqaysaa
سفاي كمال جليان عياران مال جليان سفاي كو عضان كونا مال جليان محابا قدرسا برشيد رايد برشيد معنا مس قناع ستوب سؤاشن كو عليو سؤاشن كو عليو بالنياو وحان كويري غيباك الدوني برشيدة سيدا حافظة سليو حلالها قدي اوكي اوكي قبن غابة صح صح وحكي استقبن غابي صح صح ووين هي احمد سيكوريتي صح انت بدل حاجه الحفله لو قبطه هو لك كلدوان صح سدا كو ليهن ان ام اس دولد دولد دحه صح ما دام ايروان ان هداي رقم تبع لو عيار صح انا هي سنعت مال جلسه ما حد او باقي ما دام يكون دوانيان واه او باقي واه او باقي امده كلدن او اه سليبان واورتا دنيير سوماليه سوما غرم مر ولبنا ان لا غرب استاغو او ما تقاناي هرمركود لا تليو oo se koormar lahayn laga taliyo waa wax ma taqaanay cid walba saaran soo ma garan waliba gudiga isliiba islii markay aan ka hadlo waa macnaha shaqo oo ay qaban lahayn hadda anagu heena waa inay koono maad nomad ciliyan labo waa in ma taqaanay inta karaan kooda ma dhahay isliiban kooxa badan oo dhaqan dhisan kooxaha dhaqanka si fiican loo fiiriyo wangas ma yaa isliiban madama atri kooxa farban adeen مجا سليبان محو وكم يعنيها عافد عندك إني باند من حيدر باند وكوح ده ما في إنجليزي يسمو في عندي ما يبان ما كان جيسال لي هذا وحيته هاي سد حساب أروح بتاع بان مرنا وحوي جناح بان بان مرنا وجويت أو ما كان بان مرنا حيته هاي حكم قبل ساري بانتا تلوجي ده مركب مدام تاي حافظ سليل وحرع سك إسبيلينية ده توتر وكل دوين صدق هذا إيش يكتي إسبيلينية توتر وكل دوين ما قرب هي باندي سلي بران ما أوجي ده نو هرت سومالي أنا سوما قرب متقعنا يكو مقع نو مقع لو بقوله مقع وأبوانين سو قرن لقى نحوشة ما شاء الله واحد أنت صدرنا مثل شيء أبوان كسوح لو سلام يا وأبوان عين سيل الشقي أمس سهر أو مغلي أنت سأكسوف جرا برنامج هي الله يلا متى مدة قدوميها قدوميها موجود دي حفظة سليبان وحنا ترى وين أورن تري أنت تريني أنا ما تري تو ونا وحلا جوا متى مدة أبوان أنت كترسن سليبان وحاتا نوصل بري أبوان ما كرسلو وده ويا ولا أبوان برنامج كان حاتا حاتا ودان ما أنت دان عن دوني هو أحد توبرك المهلا سينا يا أمر ليلا سينا يا كواس أو أنت بنا أركيز ما أنت لن تدري توبرك مصدقك را وجهد وين الجلسين طبعا ها وبدو شيء دامينا جهد بدن قلني تذالا ونو وقت حاضر كنا وحنا نعصر توبرك وقت في عنا وفي صدفرة بدنا ما يسنو مركب الشوين تا نداوند وانت إن شاء الله تعالى وحالنا هاي كسوق يبقى لنا أحسن برنامج كبير هو بده يشرنا مركا وما سنتين مركا برنامج يا محو درسا كان لبيت هونك صصعه مثل برنامج فربنا يكتب جان kan kaliye ismaa qow badan ba jiray laakiin hadda mar walba midka kugu sokeeyay ba xoog la saaraa waan gartay marka waxaan hadda dadaal ku bixinaynaa sidii aan midkayn ugu soo horeeyay aan si fiican ma taqana badh fiican aan uga soo sameyn lahayn insha Allah waan gartay waan taa marka ma haystaan dad ah pack up misaa inta baan ku dira boosan hadduu qof lacal in kaanu sameeyo qof wax soo gaaraan in bedel gara su'aashaas runtii jawaabteeda adiga haysta sababtoo ah waxaad u jeedaa inuu san kooxdu ay sanahayn like sideed qof kale waa sadumeeyo sidaas daraadeed kugu filan ba ka ba intaas micnaheeda waxa weeye hadii aad sideed ama toban hadii la way hada toban kale leeyahay maadaama taa dadka hadan u furcun barnaamijka isliban hadii waqtigu ku gaaro xilli dambe misdiikastan waraaq codsiina dalbatan oo xafada ugu weynsan may runahaanti anaga markaan ma taqaanay training wax bixineyno waxa weeye waxa jira waqti salaada lagu talagalay maya waqti salaada lagu talagalay magribki magribki mar hadda salaada la gaaro cid si joogays ma jirto waa inta ka horaysay qofkii u baahan inuu ka faa'iideysto waan gartay su'aal aad dabtaan barnaamijkan barnaamijka ee xofood ee labada taariikh 12 ka bishan ee ka qabsan doona ismaariyo ee aan ka daawanay baraha bulshada ee barnaamijkaas ilaa wuxuu socon 4 saacadood inimo meed ugu yeesheen dhanka dawladda raqam ka wataan sharci ah dabcan haa waxaan dawladda ogeyn cidna inta badan kuma dhaqaaqdo marka mimid waa intaas waxa weeye wariyowna mahadsantahay su'aalaha aad ugu badisay training baan oo socda marka insha Allah mar kale aan